أس أساها حسبيغا معارضة كاه وداني أيا وحاو كوتيغي مغالا دا بربرا إي حارونتا غوبل كساحي البوغاشو إساغا أو سيدا إلوحو غوغالي نو حقيتيين كافا كاداي حفلة دا يكسو عسوميين كميشان كدورا شوين كاولاغو غابتاي ماانتا مغالا دا حرقيسا سودال كان ساحيل أيا وحاو أمي وغدي ميدو راد كيس يوهر الدبو غرع أيا عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو أيا بلنفريدي وكسيمي أي حسبيغي سيولو دا وكسو بحاي warbixintee nana ayay ku soo koobayna sababta uu uga qayb gali waayay xaflada ay ku soo casumeen gudida doorashooyinka Soomaaliland waxaan idin ka doonayaa codkii aad xildhibaanka igaga dhigteen in maanta madaxweynaha igaga dhigtaan waa weeraha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro uu ka jeediyay kadib safar uu ku tagay xarunta gobolka Saaxil kulan uu la yeeshay shacabka magaaladaasi siyaasigan dhinac kale marka laga eego magaalada tan ayaa waxa kaga duugan taariikh badan taasi oo markii ugu horeysay uu ka soo baxay isaga oo ka sharaxan xisbiga uu hase ahaatee balanfuriyo uu sameeyay iyo macallinkiisii oo uu daba marteeyay ayaa maanta keentay inuu raadkiisii hore dib u raaco iyadoo ay ku soo casuuntay xaflad ballaaran oo ka qabsoontay maanta magaalada Hargeysa gudida doorashooyinka Soomaaliland hase ahaatee xafladdaasi ayuu ka gaws qabsaday ka qaybgalkeeda waxana uu ka doorbiday inuu dib u raaco taariikhdiisii hore ilo war dhowra sida ay noo xaqiijiyeen sababaha uu uga qaybgali waayay xafladdaasi ayaa waxay ku aadan tahay derejada xisbiyada qaranka ay waqtigan xaadirka ah joogaan iyo weli ruqsadoodii oo aan dhicin iyo sida oo kale urur siyaasadeedyada 10ka ah oo laga simay maanta taasi beddelkeedana waxa uu safar ku gaaray magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil sidoo kale waxa uu booqday qabrigii madaxweynihii hore ee Soomaaliland Maxamed Ibraahin Ciqaal qaybo ka mid ah dadweynaha Birbire ayuu soo dhaweyn diiran kala kulmay waxana ay u ballan qaadeen inay cod ka siin doonaan marka la gaaro doorashada madaxweynaha inkastoo aanu jirin gudaha Soomaaliland waqtigan xaadirka ah musharax madaxweyne hoggaamiye lagu tilmaami karaa maadaama oo doorashada ururada iyo asxaabta badani ay kaabiga saaran tahay iyadoo iminka loo dareeri doono diiwaangelinta codbixiyayaasha ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed